any sooner. Shame on you. And once again, free. تورا شروع عن صاحبي الملك سواد دريدك جوكتان كسور والد دوت بيحي ما انتق القريب مقادة لندن قيبه سيكرة دوانا انتي مركاسا نسليه هاي وقوة ويني قارك مدى ايانو اذن لو ذاك جونا قيب تكرانا برنامج كان حقا ايادكو داون دونتان هادي لا يلادو وحا اسو صوبحي ما انتا لندن دادكي ابي دي قبضنا سبت لي تنكو الرئيسي وحا لي يري بقولكم باي هيد بعيدة مدى اعلامها املقو اي شيغان ماشا دادكي توقع من قابية دب البحة ay raadin saddex boqol oo kun bay ahayd dadkii sabtidii hore isku soo baxay kan waxa ay sheegeen dabad baxayaasha dadkii soo qaban dabad baxay dadkii soo qaban qaabiyay oo tiiman fara badan isugu jira kii hore inuusan waxba ogeyn oo kan ka weyn yahay hadaba waxa ku daawan doontaan wadaad reer bani israa'iil oo raamale oo markaas aan isirimo dhaantu ciyaaraya mise waa xadreynaya mise waa markaansan yahay oo calanka israa'iil oo la gubay ku dabaal degay dushiisa hadda koorra ninkaas halkaan ayaan idin kaga soo deynay ayaa ka mid ah barnaamijka ku daawan doontaan kooxda bambeyda ama durbaanleyda oo ayadu qabsatay bartamaha magaalada London oo iskooda isku xilqaantay ayaa iyaguna wacdana dhigayay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaanu idin soo gudbinaynaa BBC da iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa la cambaareynaya iyo waliba mas'uuliyiin kale meesha barnaamijkan ka daawanaysiin la wadaag markay London arrimo waaweyn ka dhacaan waxaanu u tashanay saraadii la yiraahdo idinkoo gurihiina jooga muuqaaladii ugu dambeeyey iyo wararkii iyo faalladii ugu dambeysay inaan idin soo deegno bal hadal badan uma baahnin inaan idin oge ila daawada balada kan daawadayaal meel kasoo dunida joogtaan si kasta oo aad u daawanaysaan markaan idiin soo gudbino sidaan oo kale markaad goobtaa joogtid aad iyo aad ayay xaaladu uga duwan tahay sawaxanka qayrada dareenka shucuurta dadka halku dhegyadooda inaba caadi ma ahan dadkuna aad iyo aad iyo aad ayay u qiiraysan yihiin sidaad ka arkaysaanba dib ayaa nagu noqonaynaa hoos nagula wadaag meeshaad barnaamijka ka daawanaysid brit somali tv na xukunta awjeed aan odaygii laftigiisii baa dhex taagan aad iyo aad iyo waa blog halkan meesha uu kasoo bilowday dabadbaxa groupkan bambeyda uu kasoo bilowday laakiin waa raxan raxan bay iskula socdaan aad iyo aad u fara badan oo lama soo koobi karo dadkaan oo dhan laakiin dadkaanu waxa ay muujinayaan dareenkooda odaygaas da-da aad iyo aad ayuu u marqaansan yahay marqaana kama wada imaan duuriya waxaan ka wadaa دربانك هي قيادة هي فري فلسطين جروب كاردي انا هلكا سوغا تغنو انو او غودوبنو قيب كلو او ايدا لافتيغيدو خيسا لحيد او ادي اددكا ان شعورتودا اي موجينين intaan idin soo gudbinin meeshaan ujeedada la isugu yimid marnaba yeysan ku seegin entertainment ma ahan waxay dadkan isugu yimaadeen inay ka dhiidhiyaan ay cod u noqdaan kuwa yarka
halka waxa uga jeedaan dad garbaha iyo een laptop ay u saaran yihiin een ayagoo ku matalaya ubadka yararka ee Gaza ku dhimanaya ee guryahooda laga soo saarayo ayagoo googo'ay ayagoo dhintay ayagoo jirkoodii aan la garanaynin ilaa waalidiinta qaarkood ay gaareen ilmahooda nool inay markaa ribaan ku xiraan ribaanku waxa weeye mara yar oo ay ku qoonsadaan ama ay waxuun ku qoraan si ay u gartaan haddii ilmahaanu dhinto inuu ilmahoodii yahay arrin aad iyo aad u adag weye xaqiiqatan halkan waa bartamaha magaalada London aad arkaysaan dadkan waxay soo bandhigayaan waxay matalayaan dadka shacabka Gaza ayay ku matalayaan halkan waa rag keliya ayuu leeyahay ninkaanu sababtu waxay tahay dadka caruurtan wada sababtan saas uga dhignana waxay tahay uu yiri hooyooyinkii daarihii baa kusoo dumo waa la soo saari laaya arrin aad iyo aad u adag weye oo bini'aadanimo u baahan in laga dhiidhiyo waayahay qaybtan haddii aynu ka tagno iyo xasuusintaas haatan waxaanu u gudbaynaa halkaas iyo wadaadkii raamaha lahaa daawasho wacan arkaysaanba wadaadkii raamaha lahaa oo nagu wareystanay maalintii dhowaadwaaka waa dhex taagan yahay asaga iyo xertiisii baa gadaal taagan halkaas ayuu xatraynaya haba saas ayuu leeyahay laka waylin wool kaa kaloo gadaalka taagan ujeedaa gacmaha saa uhaysta xidigaha ayuu isagu la marayaa waa xertiisii weeyaan meeshan waxay ku gubayaan calanka Israa'iil ayaa lagu gubayaa kumanaan kun oo dad ah ayaa meesha isugu yimid marnuu qaybteeda kale ayaan u gudbinaa goobtan waxaa la yidhaahdaa dadkiina London aan aqoonin Trafalgar Square baa la yidhaahdaa waa furas magaalaha weeye wixii dhinacan kasoo xiga southka ah oo dhan waa dowladdii iyo meeshii ay deganayd weeye kumanaan kun oo dad ayaa isugu yimid meeshaas yani tallaabo meel aad dhigtid ma arkaysid aan sii dayna sawaxankii qaylada balaynu dhegaysan Make way for her, please. Make way for the wheelchair, please. Palestine will be free. From the river to the sea. Palestine will be free. From the river to the sea. Palestine will be free. From the river to the sea. Palestine will be free. Shut up, dude. Soomaali aad u fara badan ayaa joogtay oo dhalinyaro u badan hoyooyin iyo hablo u badan aan ilaahde koox wiilana dabcan ku arkayo ayagoo laftigoodu aan yaraysanin laakiin mar walba dumarka ayaa ka badnaa waad arkaysaan meel la kala istaaga ma lahan gudoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha laborka loo yaqaano Jeremy Corbyn ayaa goobta goobjoog ka ah oo isagu aad iyo aad u taageera qadiyadda Falastiin muddo dheer taageerayay xilkiisiina inuu ku waayay dadka qaarkood ay sheegaan.
dabka baxaya ama midabka casaanka baxaya marna waa casaan marna waa green calanka falastiin ayuu u taagan yahay marna waa blue weeyaan marka saddexaas midabay inta badan gubaan haddaad midabadaas aragtay ujeedada calanka falastiin ayuu matalayaa weeye haatan ayay baa shucirka kusii dhegaysaa daawasho wacan waxaa nama soo socda madaxweynaha dalka turkiga Erdogan oo marka isaga laftigiisu dabadbax weyn ka qayb galay wahdaag daawadayaal haatan waxaan u gudbaynaa dhinacaasi Erdogan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Şemin Erdoğan hanımefendi sizleri selamlıyor. İşte dünya mazlumlarının umudu. Kusoo dhawo shirkadda dhismaha guriyaha ee Tanjad Investment Homes oo ah mid ku rumeynay sariyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guriyaha ka dhista geeska Afrika ayaa waxay guriyo iiba kaaga haysaa xaafadda Bagland ee magaalada Nairobi. Waxayna ku diyaariyeen shopping center casri ah, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga isla markaana loo sameeyay isbuunbuuli aad u waaweyn aad ku raaxaysan doontid una kala go'an rag iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada fadlan la xiriir Tanjad Infa.